waxaan hambalya leenahay xildhibaanka baarlamaanka 11-aad hambalyo yaasiin fari waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaadna xildhibaanada kale ee senatarada kusoo baxay iyo kuwa kusoo baxay aqalka golaha shacabkaba waxaad mudnaantan dheeriga ah oo shacabka soomaaliyeed cidna ka herin iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii ay kugu soo dhaweynayaan waa waxa weeye howlkarnimadaadii aada u yaqaaniin. Allaah ku barakeeyo. Runtii magaalada Muqdisho inta badan way ogyihiin dadka degan howlkarnimadaada, dadnimadaada. Deganaashaha Muqdisho waxaa u sababa aan dhihi karnaa Allah subxaana wa tacaala, laakiin Allah u sababa deganaashaha Muqdisho inay degan tahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan aada rabaa inaan ugu mahadceliyo xildhibaanada iyo gole wasiirada federaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka gobolka Banaadir ay hogaaminayaan dhalinyaradooda iyo boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor boqorka. Waxaan soo dhaweynaynaa saraakiisha sarsare uu ka mid yahay jeneraal Gacmo Dulle. Waxaan leenahay soo dhawaada hambalyo, gobolkaaga yaa timiday, magaaladaada yaa timiday, waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu hambalyeynaynaa inay Ilaahay uu kugu ceebeen xilka cusub lagu dhiibay. Xildhibaanimada annagaa naqaana waa wax dhib badan, inaan Ilaahay kugu ceebeyn aan kugu ducaynaa muddaan kusoo jirna anagu si fiican u naqaanaa. Dadka banaanka ka jooga xildhibaanadu waxay yihiin ma oga, laakiin anagu waa ognahay. Xildhibaanka mas-uuliyad qarana saaran, waxaan ku rajaweynaa inaa mas-uuliyadda qaran oo ku saaran aad gudan doonto insha allaahu. Adigu awalba waxaad ka tirsaneed ilaa yaraantaadi xildhibaanada federaalka ku dhex jirtay. Marka waa kusoo dhaweynaynaa. Welcome, soo dhawow magaaladaad Muqdisho, kusoo dhawow. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka qayb qaatay kambeynkaaga runtii, oday Soomaaliyeed ah, oday Soomaaliyeed ah. Aada ugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.